دوال وايبا ليدي سودو وايدا اقوان دي السلام يا امت الصومالية وحيو بويبا وريو جنجو waa ku faraxsanahay isagoo aabahay ilaaliyo ayaa waxaanu fahmi karnaa war halkeenu tagayna hadii laakiin ariyo guyaal badan kuu garabka taagayay wuxuu miri ragudahood waqtigu gobol ilaa joogsho marka waxaa laga yaabaa inaan ka hadlayay dowladihii carbeed hadda laakiin tusaale wanaagsan baynu haysanaa soo ma hadda tusaale wanaagsan baynu haysanaa guyaal iyo guyaal badan raggii garabka taagayay muxuu miri ragudahood waqtigu goobic ilaa joojay nimaan talada goyn jirin maxaa galabta loo dhiibay nimaan talada goyn jirin maxaa galabta loo dhiibay xilkiisii mas-uul gabay maxaa guurtii lagu sheegay gubaysuhu ninuu dhalay maxaa geesi ugu yeedhay gobol gobol maxaa la ysku diray geeshka wada yaalay gudahaan dalkaygii muxuu cada ugu boogoostay gudahaan dalkaygii nin cumaamad iska sitoon guurtina ahayn odayna ahayn baa jiraad gaaduhu muxuu beela nagi gaadh isugu meeshay gudoodiga mirtii dhexe maxaa laysu gacan qaaday gurufkii colaaduhu maxay gumaradii xaaqday marwo gabanadeedii muxuu gumucu aafeeyey maxaa geesigay dahatay iyo geeddii laga laayay maxaa xaajigeedii dhagaha gowrac lagu gooyey xadda gudhan calool aan waxgelin guri abaarooba goblan iyo halaag iyo maxaa arabay loo geystay u fiirsaata waa candhe gudhan calool aan waxgelin guri abaarooba waa gabadh caruurteedii la laayay oo odaygii laga dilay oo xoolii laga qaaday hadday nin guursata ma dhasho candhe gudhan calool aan waxgelin weyn way gaboodo dhali mayso caruur ma haysato waxay dukaan yar magaalo kaga furatana ma haysato candhe gudhan calool aan waxgelin guri abaarooba goblan iyo halaag iyo maxaa arabay loo geystay gugu ooshinkii taagan yahay bilaha loo gaadho guuluhu muxuu naga xilxidhay gacamadii roobka kufaaciya hilaaciya maxaa guuxba laga waayay guunyadu maxay daadato gabay kaxayo gobonimada ruux jecel maxaa cadowga loo geeyey xabsiyada maxaa lagu guro guurta lagu meeshay harad lagu gaboodfalay maxaa dunida guur jooga intii nan qaar lasoo wada xilxidhay soo kuma jiraa harad lagu gaboodfalay maxaa dunida guur jooga gabnimaan aqoon jirin maxaa hoota lala gaaday ruuxuu gargaar xiday waaba saasnimadii oo gabayaya ninaad ku tiri war saaxiib baynu ihay waxa aynu isku ogaano dabeetna fagaarayaasha kaaga warramay weeye gabnimaan aqoon jirin maxaa hoota lala gaaday ruuxuu gargaar biday ninuu gacan ka eegaayay saaxiib u gaariyo ninuu gacan xigaal mooday sirihiisa gaarkaa muxuu guun ugu faalleeyey isaguna geddiisii muxuu nabarka gaadhsiiyey kafdar xaajo aan gelin muxuu geedka kaga baaray maxaa ruux ilaahay galay hadiiba loo geystay gadh bilaasha imaan guraacan gadh bilaasha iimaan guracan garasho iyo mowday niman diinta shaarar u gashada boosas lagu gaadho misna garasho iyo sheegta aan cidi ku gaadhayni waxay gaari uma soo degiya aayad gooni ahe kadiina lagu sheego waqtigu galabta jooga hadduu ninintu shaarku usoo xidho qur-aan dambo soo degay miyuu jiraa qur-aan dambo soo degay ma jira diintuna waa inteen hadduu markaa kugu dhaahdo masaajidka ha ku tukanina kaa ku tuko waxay gaari uma soo degiya aayad gooni ahe kadib nabigu sheego waqtigu galabta joogaaye anoon ararta sii guda fogay way gundheer tahay ee taariikha wada guuna baa soo gudbinaya ayo guyaal tagay xusuustood haddaan gudubu faalleeyo baarliin heshiiskii la galay aramiduu geystay geyigeena waa tii la dhacay gebi ahaantiiyo gadi sheekh bashiir iyo raggii cadowgu googooyey danahooda gaarka marnaba uma gucdaynayna waxay goobayeen oo kufrigu gudub u leebsiiyey waxaa loo gunaanaday xornimo inaynu gaarnahay wax kale uma dhiro guuraha habeennimo waxaan godad u jeednaaba inkastoon la wada gaadhin ongoday u heesaayey inkastoon la wada gaadhin ongoday u heesaayo gubanimada waa tii la helay geedigii hore ee guusha la yaab kale rag baa dhaliyay goolkaase galabtu suldaankii xornimo dhab ugu gaaraaday argiisii cabar baa dabcan sheegaya waa maxamed cabdillaahi suldaarti baa galabtu suldaankii xornimo dhab ugu gaaraaday suugaan wixii laga gutaan cidina gaadhayna gacaltooyo waa tii la helay labada geesoode waa labadan hadda kala yaacayo intaan idinkaba laydinsoo hadal qaaday haddaad ku tidhahdo war hadda calanka xidigtu waxay leedahay shan gees uu kula yaabaya wuu kula yaabaya idinku kuma jirtaan weeya anigu kuma jiraba gacaltooyo waa tii la helay labada geesoode go-aankeenu waa tu ahaa guusha nololeede rag gumaysi habay baa bulshadan hoos u gowracay halkay wax ka qalloodeen hadduu halka kaysa sheegay gacaltooyo waa tii la helay labada geesoode go-aankeenu waa tu ahaa guusha nololeede rag gumaysi habay baa bulshadan hoos u gowracay gumac iyo rasaas buu la dhacay gumanadeennii hooyooyinkii wada gobolamay gabanadii leeday waa taariikha wada guur ahoon gaar u leenahay inkastoo guhaadiya afxudo goolkaa markii lagula helay macnaha waxa weeye markii hogaankii kaa xumaaday wey waxaan rabaa hypothesis inaynu abuurno war maxaa khaldan
goolka markii lagu markii dawladnimadii markaa dadkii loo dhiibay duuflaala noqdeen goolka markii lagu helay gaabismo imana shisheeyo wuxuu soo gibay gabanadiisa iyo dabadhilifkii iyo tuuggii iyo wixii oo dhanba waxaan qashan tiin in sinaba kii laga tashan jiray ba siyaasadda la soo galay goolka markii lagu helay gaabismo imana shisheeyo wuxuu soo gibay gabanadiisa iyo maandeeq ninkii gowracday iyo ninkii seystay reeruhu markay kala gurteen geesi lagu sheegay reer walba tuuggoodii dawladnimada dumiyey ba hadda halgabaayo mushaahid iyo balaayo iyo baas u ah maandeeq ninkii gowracay mujaahidnimada maxaa ku yidhaahdaa astaamaha lagu bixiyey iyo halgabaanimada waxaa ka mid a inaad gowrici maandeeq aad ka qayb qaadatay taasaa lagu bixiya maandeeq ninkii gowraciya gini ninkii siistay reeruhu markay kala gurteen geesi lagu sheegay inkastoo guhaad iyo afxumo arami loo geysto inkastoo xumaan aan u geyin guudka laga saaro haddaa isleedii war ninkan muu aamus manaa muu hoos yara hadlaba laga yaaba qaar inaad leedihin sowma inkastoo guhaad iyo afxumo arami loo geysto inkastoo xumaan aan u geyin guudka laga saaro xaqiiqadu ninkii ay gubtaa aamus garan waaye xaqiiqadu ninkii ay gubtaa aamus garan waaye kuwan xamar iskoo faadhiya calankii guud jooga waanigii idinku lahaa maxaa ku yidhahda shantan xidigood waa aniga hadda ka hadlay kuwan xamar iskoo faadhiya calankii guud jooga nimankaa gumaysigu sitee guudka laga haysto foosada kuwaa lagu gembiyey geedna lagu ootay amisom gargaariyo kuwaa guuye uga baahday raggaa faraha guudkood la dhabagelin bal loo saaro guud ahaan dalkaygii waxaa maanta kala geeyey waa siyaasi gaaladu dhasho lagu gabraartaa ee gudaha hargeysa gudaha hargeysa iyo barbara tan iyo gaaroodi garowa iyo diyakoon iyo hangama iyo diiday gade iyo ilaa labada webi jawhar gudaheeda goobweyn anaa soo arka iyo goonyihii xamare geedkaad istaagtaba dalkii guulayna siiyey gabra iyo warkaysi ku baaxba ma la meenay geedkaad istaagtaba dalkii guulayna siiyey jabuutina waxaa nagagad filan intaasi soo dhawaada ummadda soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga aad iyo aad baan idin salaamaya aad iyo aad aninoo daliiliyo bismillaahi raxmaan raxiim bismillaahi raxmaan raxiim bismillaahi raxmaan raxiim balaayo dhan iyo baaska bismillaahi raxmaan raxiim waxaan salaamaya ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan ku salaamaya salaamta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdi waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan waan ku salaamaya salaamta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay sida titleka ku aragtaan hargeysa oo gaajo laysugu deldelay waxay noognahay in waxa ka dhacay dad masaakiin ah oo meel deganaa oo labada hooyada iyo aabuhuba curyaan ahaayeen oo laba hablood dhalay midna 18 jir ahayd midna 15 jir tii 18 jirka ahayd waxa laale waxay hooyadeed iyo aabaheed oo dee dhulka yaalla waxay siisa ay garan weyday ayaa ay xarig soo qabsato buulkii ay deganaayeen isku soo deldeshay nimankaa dabacaynkaasa waxaan ummadii ay soomaaliyeed idiin sheegaya waxaad ina hebel tahay haddaeeg dad ehel bay ka dhalatay oo wax haysta ama ay ka dhasheen dadkaa masaakiin tahay waxaad wax tahay amase qof tahay amase ina hebel lagugu yeedhaya markaad wasakha duniya haysato markaad wasakha duniya haysato islaamnimana maaha dadnimana maaha markaad qofka aadan markuu tabaalaysan yahay tabaaladiisa aad qofnimadiisa iyo jiritaankiisa ku diido qof ilaahay si abuurtay ya dee yacni ku gafayaata waxaa ii soo diray oo wallaahaya nin dhulbaanta wuxuu yidhi halkanaan ugu caawinaynaaye ka caawiya marka waxaan leeyahay wixii caawinaya waa hargeysa xaafadda layaa qunyar dega ummadda islaamka ahe ummadda islaamka ayaa shahaadatay dadkaasi waa dad ilaahay abuurtay oo masaakiin ah oo isdaldashay ilaahay baa wax bixiya laakiinse waa laysku eegayaa ummadda ummadda waa laysku eegayaa cabdiraxmaan nin baa ii soo diray waan jiriidha ooday waa kan waan jiriir ooday waa kana aan idiin saaro ummadii islaamka ahay ciil kaambiba isu dadashay bixi jirtay oka markay duruuftayda eegtay ee ay isku fiirsatay ayay isku buuqday dabadeedna ayay teedii noqotay oo isu haystabtay
halkani waafada qoyr dagay ee magaalada Hargeysa daawadayaal guriga niga dambeeya waxa ka taagan xaalad aad u culus oo qalafsan shan cashakoor waxa isku daldashay gabadhan yar ah daahana studio 12 sano oo kaliya jirtay balse cabsi kale oo weyn ayaa isla xaafadani ka jirta waxaana laga cabsi qaba walaashii ka yareed oo ah walaashi kaliya ka hadhay in iyaduna ay isdaldasho waxbarashada ay ka hareen bulshadu wax kasto ilaahay bay ayay ka hareen qeyrkood wax kasto lahaa bay ka hareen inta hore saasay isku dasho daldasho ay ku baxday inanta labad inay badbaadinaa leenooga baahan yahay tani waa sheekada damqashada iyo xanuun kale ku qotota hooyo iyo aabe isku qaabilay duruufo adag iyagoo mid kasta baahi gaar ah qabana nolosha ku midoobay alle waxa uu kala siiyay laba hablood oo waqtigan qaangaar noqday waxaana afartooda weelisa ayaydoodu iyaduna aragga naafaka balse xaaladaha iyo duruufaha jira oo xanuunno ay ka mid yihiin ayaa qoyskan ka dhigay kuwo saboola mar qada marna quuta kuna tiirsan dadka jaarka labada hablood ee ay dhaleena waxay noqdeen kuwo ka hadha waxbarasho asxaab iyo dhaldhalaalka kale ee nolosha balse nasiib darro shan casha ka hor ayay gabadhii weyneyd oo 18 jirii xarig isku daldashay markii hooyadeed iyo aabaheed oo gaajaysan waxaysan oo xanuunsan ay waxba u qaban kari weyday waxaa si cabsida ugu weyn ay ka jirtaa in iyaduna ay istiisho walaasheedii yareed oo xaalad isku buuqa ku dhex jirta waxaad i weydiiseen duruufta reerka daris baanu nahay xogogaal baanu nahay xaaladda reerka aad baan ula soconaa waxa weeyaan labada ruux ee guriga dambaaba labadaba waa curyaan gabadhu lug iyo gacan bay leedahay ninkana way idinka deendhiina markhaatiyaad ka duubaysaan hase yeeshee gabadha looxaad la-aanteeda waxa u dharso xudin oo taa imankaba dhacaysaad arkisaan lahayo ayeydeeda oo indhala baa joogta ilaahay awlaad wuxuu siiyey laba gabdhood labadii gabdhood mid 18 jir bay ahayd midna 3 sane hoos uga yareeda waxay ahayd imanka 15 jirkan waxa weeyaan markaa waxna may baranayn duruuf ay wax ku bartaan may haysanin hooyadood bay hayeen aabahooda bukay hayeen aabahood ba macaan baa u dheer lixaad la-aanta macaan baa u dheer kolba meel baa laga soo qaadaa hooyadoodna lixaad la-aanta suuxdin baa u dheer xaaladoodu waxa weeyaan aad bay ayuu cakiran tahay inantii 18 jirka ahayd hadday u shaqo tegi lahayd de waxay haysay hooyadeedii aabaheedii ayaydooda wadacadoo wada buka fayoobiin kolka waxay siisana weyday waxay hadii ilaahay idhaahda maanta ay ugu shaqo tagtan ay weyday duruuftii isku wada xirxidhay deeqalkaas hoosta ka xirat ciilkaan biba isu dadashay marka wallaahi xaaladda reerku aad ba u cakiran tahay aad iyo aad ba u cakiran tahay bal ilaahay waxaan ka rajaynayaa dadka muxsininta baxaysa inaanay taa kalena sida tii kale ciilkaanbi aanay isdabinayno ku dhex waalanine in lasoo caawiyo ciddii wax tari karaysa reerka hal caawiyo ayaan leeyahay runtaana waxaafadan degannahay gurigan waa nala jaar baahiyo badan bay markaasi waxaweye ku nool yihiin baahiyaha waxaa ka mid ah in labada waalidba markaasi waxaweye ay dad naafaa yihiin oo curyaamiina labadaba ay yihiin ilaahay jalla wacala waxa uu ka arsaaquu siiyey laba awlaada ayuu siiyey laba hablood oo hadda markaasi waxaweye qaangaadha labada hablood midbaa maalinta isdaldashay oo isdishay nafteedii dishay waxay isku dishay wax kale maahina waa duruufta iyo dhibaatooyinka xaafadda haysta weeye oo noloshoodii oo adkaatay maadaama labadii waalid ayna ahayn laba waalid oo markaa biskoodna uu reerkii dambari karaa inay ahayn duruuftaasi adagee soo wajahday awgeed bay isku daldashay runtii xaafaddani waa xaafad aad u duruufaysan jaarkun bay ku nooshahay oo dadka jaarkun baa markaasi waxa marka wax weelaan siiya marka qaarna dabkaaba u madowo waxa xawad ma hayaanba marka jaarka waxba ka waayaan runtii barada yaree taallana gabadh baa dejisay qaraalaa siiye marka xaafadan waxaa sidaa u duruufaysan dhammaan waxaan ugu baaqaynaa bulshaweynta waxa weeye muslimiinta meel kastay ku nool yihiin inay reerkaasi waxa weeye soo taakuleeyaan cid kafaalo qaadi karta haddii la helo iyo cid wax kusoo tari karta haddii la helo waa loo baahan yahay baarakallahu fiikum inaan ka qayb qaadan gurmadka si inantaa dambana
أين يسكتين ظروف تايزة تأويت فرشادي بي كهارين برشود وحق الصويل عيد بي أي كهارين غير كود وحق الصويل هابي كهارين لأن تاور إساسي يسكت دلد شوئين كوب أحدي لأن طالبا دين بدبادنا لنورو بهي هاي وعوي حافظ داسي إنتي عند جناح حافظ ظروف تايزة عيستي هذي تهي وحلك الصباح وحلقة أبوحي تشاركو هاي وكينان إلى هاي كرسيو وحتلو كانوا يوحدوا وغوش غاتك تنبيدنا مالي وحوية الله بدأ وغاليزة للاي اللي بدأ وحوية الله بقف ورياما وحنا قبصان كارين وحنا دونا كارين وحاول لير أيي دودوين للا وحال كان تليدي أيا ينو الصدحة إله عسى وتليل عسية لبضى هبلوط أيو غير كاسية لبضى هبلوط إني لنواتهم ويبحضي وانا يتكتي وغتين كيدي با كل ماضينا حالي قايسك علم ركي دروفتي عركتي كم فكرتي دروف عدد با حافظة هستا بعد أن دوينا قيري با كل عضي إن انتو دوا استلد شيء أبيه هو يدينا والحاد كودوا الليه وضبنا فاء dadadu dhibaatay san weeye duruufta noocaas ah aad iyo aad baan u taabatay dadka muslimiinta ana waa jirkari ay isku yihiin dadka muslimiinta waa walaalo hadaynaan isku gargaarin oo aynaan iska warhayn ilaahay subhanahu wa ta'ala arrimaha noocaas oo kale way nagu ganaaxay oo nagu qubaynaya si xaafadaasi aanay u dabar go'in dhibaatada haysatana wax weyn loola qaybsado waxaan leenahay xukuumatan wa shacaban in arrinta noocaas ah iyo duruufta noocaas ah haysata xaafadaasi in laga caawiyo in taawdiyal barbarkayga waxa jooga aabaha qoyskani in Xuseen Umar waa baanu xaadkiisu dhameystirnayn in Xuseen soo dhawow qodobka ku dhawaa in bal waxa bal xaaladaha qoyska iyo duruufaha jira bal aniga daawadaa shoor maxnaga si qodob hadii aan duruufaha ayaysa hadii aan ka warsiyo waxa weeye tan ka naafadaa baanahay ee hayba mahadlay marka hore marka ee waxan anuu markii hore ku noolaa ama aan ku tirsanaa ee xoogeyeen asal cudiyana haadeed ma nahayn in xanuusanahay markii dambana waan soo ciiray hadan soo ciirayna ee waxan ku noolaawun ee jaarka yaa iyo xafada aan la deganahay hasaato inay yarina way bixi jirtay inta yarina way bixi jirtay marka duruufta ay eegtay ee ay isku fiirsatay ayay isku buuqday dabadeedna arrimihii markay aniga xaaladaydii ay ka yaabtay ayay teedii noqoto way isugu istabtay way istabtay ciil bayna isku dabtay taasi hooyadii ee maanta anigu waan aniga ayay wax joogaa inaan yar iyo xaaskayii iyo ayaydood oo indhala afarta qoys baanu nahay afarta ayaan qoyska ku joognaa marka subhanahu wa ta'ala waxa weeye intaas kan naga filan marka waxaan leeyahay ummada Soomaaliyeed ee islaamka ah wala sunnaha wada aragtaan tolmale way leeyihiin adey wax ka naxay male ganacsatada wada aragtay dhulkooda masaakiinta iibsanaysi afarta qof ay wax u qaban kari lahayn marka waa meel ilaahay baabiinayo ee kuwaasiba waxaan sheegayaa way marka ee Cabdi Malik Xuldoon ilaahay khayr hasii waa ninkii samafala ahaa oo umada u gargaari jiray markii sidii umada ugu gargaaray oo tii la daba galay qorheer qoomalood ay daba galay jaamsa jaamacye dirkiis waa tii chairman nimba caawin jiray aad ogeydee oo qaar silsilada ku xidhan tii silsiladii laga furay guriyo loo dhisay oo furay lagu wareejinay dirkiis umad buuga soo gur jiray islaama marka la dooni ma yeen la saawiyo wax la doonayo sida in qofkii adoo arkaya dadka sida u balanbalaya ee deriskuna waa dulmanayaan la deganay xaafada qoyar degan la yiraahdo waxa laga ilaaliyay meel ummad ay wax ka weydiisteen labadaba lixaadkoodiiba finisher wal wal hadlay oo gabadhana lagu yeeyay gacan ba qalalan iyo suuxdimo ninkana waa ciyaar xagga dambe uu guuranaya marka ilaahay baan ku dhaariyay wixii islaam ah waad aragtaan waa la sunnaxay caawiya taasi waa qodob taasi waa qodobo waa weeyaan jirida nin durbaanta bay soo diray oo yidhi ummada u sheeg marka de wax weeyaan wixii wanaagsan bay nagu isfaraa iyo muslimnimada waa kuwa
وهرجيسة وحفظ غير دجا وهي عاون أيو عاوية وتور إلى هي دنيما إيه سلام نما إيو مؤمن نما إيو مساكين نما كو عاوية تصواتا مدك على كورن كيان ما ملكيسي ورغضة أي صوت ضاب عنايا العقل وش يجي العق وبرعية هرجيسية بربرة دافين وعنو شيء يا شعبك لوغا صوت درو العقتا دولار كانو صوت درو وقضاها الله برنتقرين ايو يان دولار كينا لغو روسن دولار كينا يان وحا لغو روسن نما كان دولار كي وروسن ايا دولار كا اي وروسن ايا وحا لسوى برنتقري برعية هرقيسية بربرة دافي ميسو ميال لغاقا قادنا ايا مجد اوكالي مركا في قف ولوبا dollar kaaga lagu soo diro halkaa kugu jiro meeshan waa la iska baraacinaya waa la iska baraacinaya taasina waa taa oo waa digniin aan idin ka digayo warqadaha la soo print gareynayo caashiyahaas ay kamid la midii meel ay yaliyeen waayo wax meel laali meel laga qoonsayay ma jiro dalmanin ma garanaysa marka waa tuugtii qawleysatada ay gangisterka ee drug dealerska aha hawshaas ay la soo bixay iska ilaaliya taasina waa taa mid kale waxaan maqlay run iyo been waxay tahay meeyo dawaneen soo ogaaneena ninkiina ka hino carraya hargeysu gala laba kun oo ciid aanu doonay shalay nimankii karabiinka sitaanadi soo dhigay niman baa lacag ka cunay inta soo maliyana oo ilaa ciidan baanu keenayna macuusleeyay waa kuwa kuwa qoriga isku soo wada qoriga uu eenayna muuji waxa la keena waxaan boqolka dhamayn ee uu sad intaas soo bilowd u fadhiyay isha caynaba markuu wixii arkay iyo waxa halka soo toban guumaysiyo salinta berbere argeysa argeysu carra nimankina lacagta way ka cunayn musaaba kor iyo cumar hadday taasi jirto waxaan leeyahay guul iyo gobolnimo hadday jirto وينو وصلنا دورنا إن شاء الله بإذن الله كريم. قول إياه قبلنا وايا وحنا لدك وحنا لدك سينا وعشور تيني لدك قري إذنك أيه لدوني ما جينا لدك دقو وايا نما كان وحنا وهو شقيون ويدي وحنا وهو شقيون ويدي بيلو قرن بان كنت قال لما إني مع وسلي بان ورسلنا ويسكلي ويدي ما قاد كران تقال قبيل وايا هو قبيل وحنا ماشي هو ذا qaran nimadiina waa tii la qaawiyay marka kashifada ku dhacday taasina waa taa mid kale wuxuu doonaya oo ninkii sidii uu inoogu sheegay ninkii la oran jiray karkariye taani baa la doonayaa in la xasilo ama la yiraahdo wixii dhacay oo dhanka laga saaro isla wuxuu miidiyahan imanayo wixii dhacay uun baa sheegaya sidaaniga kiis dhakada laga saaray idinku samaysay oo wixii dhacayba fidmooyinkii dhacay ayaa la doonayaa in isla dhakada laga saaro isla waa diida oo ka galgalanaya marka meeshii waxaas ay ku soo ururtay waxaas ayay ku soo ururtay waayahay waxaan kala maqlay ninkiina cumar geelle 11kii bishan ambiil buu ka qaatay DB Wall nimanku lacagta ku haystay ku helay 500 milyan ah waa laga diiday waa laga diiday ambeelkii waxa laalay wixii akoon ugu jira ee dabada ama guriga yaalay freezing baa laga dhigay waa sida Djibouti sheegayso Djibouti waa sida sheegayso reer Djibouti waa ku jirtaani idinka sheegi doona idinka ayaa sheegi doona waa yahay marka koranku wixii uu naga xaday waad ogeydeen haday ahayd wixii canshuure la gurayay ee berberaya laga gurayay iyo wajaale iyo umadda canshuurahoodii waa heenkii gubtay ee dunida ururisay wixii oo dhan xaggan halkaas ay yaalan oo friisanka ka qayb galaysa friisana la idinka dhig baan ilaahay baanu idin barinay ma garanaysa umadda xaqooda marka waxaanu waxa lagu hadiin laga aduu deeg yeeli waayo oo u bixin waayo lacagta waa inuu DB ka dabar Djibouti ku wareejiyo inta lacagtooda ka soo saaranaya waa sida wararku ay sheegayaan sida wararku ay sheegayaan way taasina waa taa mid ka saraakiishii oo dhan bay is qabsatay
waxa la yiri way isdhaarsadeen siday sheegayaan waxa la doonayaa in wax la soo abaabulo wax soconayaana ma jiraan ilaa laga jawaabo war maxaa dhacay maxaa dhacay wixii dhacay maxay ahaayeen waa laga jawaabilayaa wari maxaa lagu wareegayaa waxyaalahan meesha jirin ayaa lagu wareegayaa marka ninkani wuxuu doonayaa commissionkii inkii garxajis la eriyado oo layaashanta kale oo haddana uu warab halkan ka gelayo waa kuwan dagaal beeleedka socon waayey marka waxay idhaa xaggan aan isugu soo noqonno xaggan aan isugu soo noqonno curduduun iya aan buquujinno marka nimankii garxajis buurta ka soo rogay habar jeclow hawl bay idin taalla hawl bay idin taalla ninkaayna kaahin iyo salebaangaal dagaal bay idin gelinayaa markuu soo noqdo salebaangaal waxba kama jiraan buu odhanaya wixii waxaa ku jawaabi lahaydeen waana nin habar jeclaa waxaa ku jawaabi lahaydeen inaan idinka idin taalla idinkaana qaaday oo idin mas-uuliyadeeda annaga qaadnay hadhow garxajis waxay ugu jawaabi lahaydeen idinkaa laydiga sugaya yuhuud waanu garanaynaa wuxuu odhanaya waxba kama jiraan meesha sharci baa ka shaqeeya sharciyaan jirin badi ma garanaysaa taasina waa taa mada midda kale aan leeyahay ninkiina buuxina dee weli wixii baa ku socda wixii baa weli ku socdoo indhala-aan iyo dhegala-aan iyo qalbila-aan ba isugu darsamay waa ninka yidhi waxaan eriyey muxuu ahaa kii u fadhiyey etoobiya maxaa xafiis ba kuma leh goormaa la xidhay xafiiska etoobiya duraaye ayaa la xidha ma garanaysa turkigana dee waa nin mushaar meel iskaga qaata kuwa halkan jooga waxa laale waxay qabtaan iyo lan waa u qabtaan ma jire waxbay halkan iskaga gurtaan markaa borobagandihii oo dhan way soo dhammaadeene waxaa loo baahan yahay niman yo usa innagaan cid eersan oo cid kale maagin oo cidna aflagaadayn ilay beelaynu nahay isu yimi yo isa qoys khiyaameeye khiyaamadan cidda wadana waynu aragnaaye oo maalin walba lixdan lixdan baynu ku wareegnay lixdankiina wixii layna siiyey inaga baabiinay oo la tagno inagoo yaacayne cidina inama dhicin iminka waxaa jira dastuur waqooyiya oo odhanaya hadda dhegayste nin isaaqi koonfur madaxweyne kama noqon karo baladeeg nin samaroonina kama noqon karo nin ciiseyna kama noqon karo nin warsangelayna kama noqon karo nin dhulbahantayna kama noqon karo maxay ku dhacda balishe hadday wadaarood iyo dirkaa ka sheekaynaysaan kama noqon karaan maxay ku dhacda midbaa mar prime minister noqda wayna cigaal markiiba madaxweynihii baa la dilay midbaa prime noqdayo waa cali khaliif dowladdii muxuu ahaa ninkii habargidir sidii loogu kacay waad ogey tallaamo may qaadinoo biyahay ka soo iibsan kari waayeen oo lord word bay hor fadhiyey cid kaloo ka qayb waa raysale wasaare ku-xigeen waxa la siiya maxay ku dhacday dee isweydiiye balii sheega waxay ku dhacday dee ii sheeg maka jawaabi karaysaan waa wax isaaq dhigay weeye annagaa dhignay abayaan dadka been loo sheegi maxaa markaa dhulbaanta loo eryanaya bali sheega ille waxay lahayeen war inaga daaya waynu diiday ninkan aabihii ninkan aabihii ninkan gala dagaalka garaad jaamac garaad cali cali laa yaa garaad laa yaa garaad wadinkii yaacayo boolaanta idinka hor joogay xuduuddanaa ka sheekaynaysaa markaa waatay ille soomaaliya laysku daray soomaaliya goormay xuduud kale yeelata gumaystihiin markuu inaga tegay ila xornimaynu qaadanay xornimadii tii soomaaliya goormaa xuduud laynoo sameeyey bal ka warama marka waxaan idin leeyahay niman yow waxaan idiin sheegaya waxaynaan dhiginin kuma dhicin waqooyi gobolladan waqooyi waxaan isaaq dhigin oo labadaa dumar ee orordaya aanay dhigin kuwa kalena laga soo horjeesan ma dhicin may dhicin marka maxaa idin yaalle waxaan la wadaa waa maamul goboleeda ayaa iminka la wadaa maamul goboladii baa soo imanaya puntland waxay tihiin ma tegayo iyaday u taalla iyada
ayuu taala waxay ku diideysu marka maamul goboleedadii markay soo yimaadaan banaadir isugu yimaadaan bal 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 bayno eegi maamul goboleedadina way furayeen marka waxaan leeyahay niman yow mar haday